laakiin qaado ku qaado ku guursa ku biir ina adeer diyaar baan u hayo dhageyso. Laakiin والله waxaan kuu sheegayaa, dadka noocaas oo kale ah ee nin dhowr gabadha ninkeedii weeday ee ciyaal haysata ee lixaadkeedii weeday in ay raggan iska dhaadhicinaya fuulida kale ee dan aanay haysanin ee qaarkood laga yaabo inay qurbaha joogaan ay hanta haystaan iska dhaadhicinaya malaayiin ku qaracaya nio dadkaasoo kale waxaa loo qabtaan dhihi lahaa laakiin wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxa uu ka sii wacan inaad ku qaadato oo ku guursato oo weliba aad tiraa waxaan ka dayay ajar war aniga hadday bay ogolaan lahayd waan guursan lahaa iyo dhageysanio ku diidan tahay dema wuu weydiisanin ayadana ima weydiisanin aqoonna iskuma lihin laakiin tiktok aan ka arkay waana damqaday inaad ermacaan waxaan u damqaday dad aanan lacag rabin oo hanti rabin baa sambati wiji lo waxbaa loogu darayaa qof wax haysta wax loogu darayaa nader macan ayeen argacay ilaahay takaa soo sakhiro waa dhacday inaad qof walba wuxuu sakhisnay yaa la siinayaa inaad qofna qof muxuugee dadka ilaahay waxu kala qoray inkastoo ay saa kugu cantahay haddana hadda inaad qofkii hadaan waxba ilaahay u qorin miyaan maqal waxaan saadir kuu qorin hawsu labaalayn gaadhi ordayo laamiga maraya haddaan tansaas ugu tuura oo imaraha dhahay ilaahay baa qoray ka war wax walba waxaa ka horeeya inaad ar dhegeyso talagal iyo waxaa ka horeeya wax walba iyo magaranaysaa inaad qofkii aad wax u qaban karto ood niyeysato bashiiro waa ka qaaday inaad maan or nagahanaska soomaalidu xaqiiq in loo sheega ma ogola soomaalidu inay waxa runta loo sheega ma ogola rag iyo dumar aan lacag maanta u baahnayn baa wax loogu daraya dadka baahan welibana ani waxaan la hadlayaa soomaali weyn hadda waxaan kala hadlayaa nihow dadka baahidu hayso ee garab istaagga u baahan niyo garab istaag siiya oo magaranaysaa maamuusa dad aan garab istaag idinka baahnayn waxaad ugu daraysaan wax iska daayo wallaahi billaahi ani dad baa ila yaabi doona oo bini aadam baa tihiin laakiin ila yaaba ilaahay baa arka kuwaa dhammaan laweyta waxaan arkayay ku ogaadeenoo waxaan arkayay intaasoo libaax jugu ka siinaya war libaaxyada aad dirayso dadkii kula dhashay baa gobolka city lagu xasuuqayaa oo biyo la-aan ah biyo la-aan oo waxay cabbaan la ilma adeertaaba xabad lala dhacayaa canfar la dhacaysaa ya in adeerkaaba xabad lala dhacayaa canfar la dhacaysaa dhulkaagii bay canfar kusoo duushay canfar oo la eg hal qabiil oo soomaali ah la eg oo ama hawiye la eg ama isaaq la eg ama daaro la eg baa intay dhulkaagi kusoo duushay hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalada iyo ciidankaagi iyo dadkaagi laynaysa ciise miyaanaha ciise waa walaaladeen warniga soomaaliya run baa idiin sheegayaa innaga waxaan isku hayno innagaa isku hayno maanta walaalka hadda rubaaxa kugu dhufto waxaad u qaadan kartaa inuu walaalnimo kugu dhufanaya laakiin qof shisheeye hadda rubaaxa kugu dhufto waa ka gubanaysaa brother marka ilmadeerayaal waxaan dhihi lahaa waniyo ha la dhiidhiyo oo maanta idinkaga maba sugayaba inaad dagaaladaas iyo rafaadyadaas soomaaliya lagu soo duulay aad wax ka tartaan idinkamaba sugaya quraacdoodii iyo qadadoodii iyo cashadoodii iyo meelay